warqadan hadda la yiri waa la soo qoray oo hadda ragga odayaashu ay ka hadlayaan runtii anigu sidaan u arko ama aan ka aaminsanahay waa si ka duwan dadka qaarkood siday u arkaan kow axmed waxaa waqtigiisa ka haray muddo aan u malaynayo laba bilood inay tahay ama bil iyo badh sharciyan haddii halkaas la soo gaaro waxa weeye waa caretaker weeye dowladdaas hadda jirta oo axmed hogaaminayo waa dowlad caretakera caretakerkuna maxaan ku dhahdaa awood uma laha inuu magaco masayri oo inuu sameeyo maxaan ku dhahdaa constitutionally sax maah marka labaad local administrationka markaan ka hadlayno articleka 48 ee constitutionka soomaaliya oo uu muxuu ahaa kabayo xeerkii muxuu ahaa jubbaland oo lagu aasaasayay dowladaha hoose muxuu ahaa administration gobolmaba jiro waxaa weeye xeerka 48 wuxuu qeexayaa dowladda soomaaliya waxay ka kooban tahay laba heer oo ah heerka koowaad waa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka oo ay ka sii farcamaan dowladaha hoose sidaa daraaddeed muxuu ahaa maamulka uu axmed magacaabayo waa unconstitutional way laba waxa weeye dadkan hadda la magacaabay waxaa jira wax la yidhaaha uga darin muxuu ahaa arrinta meesha la yidhaahdo gedo anigu waxaan aaminsanahay waa arrin siyaasadeed waxayna u baahan tahay xal siyaasadeed arrin hadda in muxuu ahaa looga sii daro oo dad meeshaas loo diro waa wax un wax sii murgunaya oo dhibaato abuuraya weeye anigu waa aqaanaa ragga qaarkiis la magacaabay waxaan ku aqaanaa rag sharaf leh waxaan ku aqaanaa muxuu ahaa rag runtii reer jubbaland ahoo magac ku leh gobolka waxaa weeye ragga noocaas oo ugu horreeya ninka hadda warqadda ku qoran tahay cabdulaahi waxaan leeyahay cabdulaahiow yaan dhiiqa lugahayaan laguu gelin dhiiqa lugahayaan laguu gelinino maxaan ku dhahda qorax sii dhacaysa ha ka daba dhicin dadka reer jubbaland waa ku jecel yihiin nin magac iyo sharaf laa tahay waxaas nin maxaan ku idhaahdaa runtii loo quudhay maartay ma tihiid isaguna nin waxaas aqbala inaad noqoto marna kaama filayno marka maxaan ku idhaahdaa waxaan leenahay cabdulaahi waxaas la doonaya in dadka laysku diro oo weliba khaasatan muxuu ahaa way caddahay mareexaan ayaa maaragtay in laysku diro la raaxmina waaba ku faanaa oo wuxuu yidhaahdaa iidaaya mareexaanka waan isku dirahayaa wuuba ku faanaaba ma aha wuxuu xataa qariyo dee cabdulaahiow inaad mareexaan haddeer muxuu ahaa adigu laguu qooriyo oo lagu yidhaahdo maxaan ku dhahaa mareexaan dhexdiisa xabad ka rid aniga hadda nin waxaas isu quuri kara inaad tahay ma aaminsani marka waxaan ku odhan lahaa runtii nin aqoon iyo waayo aragnimo hadduusan axmed ka weyneyn la midaa tahay waxaas ha yeelin ayaan maaragtay odhan lahaa runtii axmed midda kale aan rabo inaan muxuu ahaa meeshan ka caddeeyo waxa weeye dowladda federaalku waxaa weye nin macalina wuxuu barahayay cunug muxuu ahaa qur-aanka markaasuu yidhi alif la kordhabeey maalintii dambe haddana wuxuu yidhi alif wax male macalinow hadda waa wareernay maaragtay alifku ma waxbuu leeyahay mise malah hadda madaxweynaha iyo prime ministerku shalay waxay ka digahayeen dhibaato ka dhici karta puntland iyago oo waana kaba dhacdayba runtii waabana ka dhacday midday ka digahayeen oo iyagu ay tilmaamayeen waa ka dhacday annaguna maanta waxaanu ka digaynaa oo aanu leenahay madaxweynow jubbaland soomaaliya ay ka mid tahay middii aad ka digaysad oo kale weeye dhibaataa ka soo socota dhibaatadaa ka soo socota muxuu ahaa jubbaland iyo khaasatan gedo maxaan ku idhaahdaa yaan indhaha laga qabsanin anigu sidaasaan odhan lahaa waxaan ku celinayaa arrinta jubbaland khaasatan arrinta la xidhiidha gedo waa arrin siyaasadeed waxay u baahan tahay xal siyaasadeed bay u baahan tahay waxaana weeye midda aanu sugayna u fadhina waxay ahayd xalkaas siyaasadeed inuu yimaado arrinta madashu maalintii dhoweyd go-aanka ay muxuu ahaa meelaha la waday annagu runtii dee soomaali baaba ka hadashoo dib ugu noqon maayo annagu waxaanu aaminsannahay axmed waxaa u haray muddo
بليا بره وحي انتا كدن بي يدد كرير جبالان ويتشن دونان قوان بي قادن دونان وحي كسو بحانا محان كدا وح مسير كودا كتر جميا ايو نقن دونا انو انتا سان ليهي براي منيستر كي مدحوينها ارنتان هشوفر قليين ارنتان محان كدا هدا قوان ككهب كوهبون ها كقاتين انقونا وحاوي انا نقوهو قانسنو او ارنتا وحي لغو حلعه ارنتا كو ادن انا نقايب قادن ديار بانو انه انت اين محان كره تلد فرحه كبخين سنتاسان انغو مخو اها صاحبده كو كبلها وانا ما حسنت.